madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo weheliya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan muhiima la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka uu hoggaaminayo danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya Master James Wone oo ay ka mid yihiin xubno ka socda midowga Yurub, midowga Afrika iyo goboleedka IGAD. Kulanka intuu socday waxaa looga hadlay doorashada Soomaaliya 2022, amniga, dhinacfinta Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay qaabilsan Soomaaliya ayaa si wada jir uga warbixiyay muhiimadda kulanka. Madaxweyne Dani ayaa tilmaamay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo qusaya horumarka la rabo in laga gaaro dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. La mahadcelinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood quseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsannay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga samayn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahadcelinaynaa kulankaas. Wadahadalladii waxay ku soo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajaynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan dayn cafiska Soomaaliya oo iyaguna meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajaynayno inay qayb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Waan uga mahadcelinayaa wafdiga oo runtii inta aynala joogaan kulamo kale aan la yeelan doono qaybo ka mid a bulshada arrimaha siyaasadda, dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba, ulajeedadoodana ay tahay inay ururiyaan sidii khaasatan doorashooyinka soo socota iyo qaabka lagu geli doono ay muhiimad gaara siinayaan. Waxaan halka ka cadaynaynaa Puntland inay diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda looga hadlayo iyo arrin kasta oo horumarka siyaasadda ee Soomaaliya gacan aan uga geysan karno. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in kulanka muhiimka ay wada qaateen wafdiga uu hoggaaminayo iyo madaxda Puntland ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. The purpose of these consultations is to ensure that as we reach the end of 2019 and prepare for a very important year for Somalia in 2020, that we have a good understanding of the key with the authorities. We will continue those discussions here in Puntland with civil society and political actors, then return to Mogadishu to continue to exchange with national authorities in the coming days. Thank you very much. Abdulhamid Sabre, TV Radio Shabelle, Groen.